war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya noqol ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee gobnimada CV ayaa u dhignaa sidan kooxaha wanta ay isugu jiray ciidanka maamulka Puntland Soomaaliya argagixisada iyo kuwa nabadiidka ee ku sugan laascaanood ayaa barqadii maanta waa maalintii afraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxay weerar fulin ah ku soo qaadeen fariisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada laascaanood ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale isaga difaacay weerarkan ay soo qaadeen kooxaha wanta oo maalmahan ugu dambeeyay abaabulkiisa waday kuwaasi ay hogaaminayso Puntland iyadoo marnaba ciidanka qaranku aan weerar ahayn ilaalinaya xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday tiraba dhowr jeer xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee kheyr kale oo ah bil cibaado iyo alla ka cabsi balse aanay huwantu xeerinaynin wanaagga iyo alla ka cabsiga ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland weerarkan saaka ka dhacay magaalada laascaanood ee ay kooxaha huwantii ku soo qaadeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku soo hagaagaya iyadoo maalmahan ay deganayd xaaladda magaalada laascaanood iyo hareeraheeda hase yeeshee muqatay is-abaabul iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ay isaga yimaadeen huwantu ha yeeshee weerarkan ay saaka soo qaadeen ayaa ku noqday labjab iyo sidoo kale dhibaato xoog leh oo ay kala kulmeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee had iyo goorba heeganka buuxa ugu jira sugidda iyo ilaalinta amniga guud ee qaranka Soomaaliland.